madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyay in guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland aan looga dabaaldegi doonin laba munaasabadood oo loo dabaaldegi jiray sanad walba. Labada munaasabadood oo kala ah 18ka May oo ah markii jamhuuriyadda Soomaaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii, iyo maalinta kale ee 26ka Juun oo Soomaaliland looga dabaaldego maalintii ugu horreysay ee ummad ku hadasha luuqadda afka Soomaaligu ay xorriyadooda helaan, taasoo ku astaysnayd sannadii 1906kii 26kii Juun oo Soomaaliland ay ka qaadatay xorriyadda boqortooyadii Ingiriiska. Waxaan maanta ogeysiiyo waxaan ka sheegayaa iyadoo xanuun soo koreyna awgood laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaaldegi jirnay inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan 18ka May iyo 26ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururmayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayo si gaar ah tan oo kale loogu sheegay, waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta maraayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu joojinay 18kii May iyo 26kii Juun oo labada maalmood qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo iswaadka aan micnaha lahayn. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, caasimadda Hargeysa.